halkan waa tilmaan tv akhiyaa taqdirta qaybaha mudan ee socodkiina oo soo gudbinayna wareysi khaas ah oo la yeelay intibaan shaqbaay tilmaan tv waa tv gudaha oo ku hadla ama waa dadka codkaan ah ee Soomaaliyeed waxa uu soo runa wararka ugu dambeeyay Ethiopia maalmaha ugu dambeeyay iyo xaaladda meesha wax marayaan oo aan taleefanka kula xiriirnay Jabal Shaqbaay oo faraqay siyaasada geeska Afrika wararka ayaa sheegaya in ay ciidamada Tigray ay magaalooyin badan ka baxeen iyo markaasi aan loogeyn sababta uga baxeen halkaan ay la wareegeen ciidamada federaalka Ethiopia halkaasi oo markaasi saddexdii maalmood u dambeysay uu sheegay ra'iisul wasaaraha dalka Ethiopia inuu isagu dagaalka furinta uu ku jiro hoggaaminayo guulahaasi ay sheegteen ciidamada federaalka Ethiopia maxaa ka jira ayaa wax ka weydiinayna Jamal Shaqbaayn oo la socda saacadba saacad xaaladda meesha maraysa dagaalka ka socda dalka Ethiopia Jamal Shaqbaayn welcome ku soo warbaahinta Tilmaan TV wararka social media-da aad u dhaxmaraya maanta waxaa ka mid ah in nimankii Tigreega ahaa magaalooyin badan oo ay xabashadu lahayd sida Gasheena, Laali Beela iyo magaalooyin kaleeto oo dhowr ah laga qabsaday bal nala wadaag meesha wax marayaan muxuu baa looga saaray ma xeelada dagaalba uga baxeen mise Abi Axmed sixirkii kaniisadaha iyo xabashada ayaa u shaqeeyey oo nimankii Tigreega ahaa dib waxay ugu noqdeen degaankoodii kelinkoodii say wax u jira bal nala wadaag meesha wax marayaan jeneer axmed tilmaan tv aad baad u mahadsantihiin dadkaana daawanayana waan salaam doonaa waxyaaba badan oo barbagaandada oo qeyb ka mida dee dagaalka oo maaragtay in la isbarbagaamo oo la buunbuuniyo dadka qaarkii waxyaabaha ayna qabanin oo badan baa iska yara jira laakiin hardiintu inay ama loolanka macnaha furimuhu inay aada u sii kordheen waa wax meesha ku jira waxaynu ognahay meesha la yidhaaho dabrabrahaan lafteedu inay meel maaragtay aada dhufaysyadu u badan yihiin ciidamadu laga soo saarayay ama dee kusoo jabayay magaalooyinkii hore inay lakablakab isugu soo gaadheen waxaynu ognahay inay xamaarada lafteedu kambayn cusub iyo waxyaabaha ay samayseen waxyaabahan khuraafaadka waa wax uun dadka uun lagu abaabulayo laakiin waxay u badan tahay in ay waxaan ay tahay military tactic maneuver inay tahay baa dhici karaysa oo ay ciidamadu dib uga baxeen ciidamada Tigreega ay uga baxeen magaalooyinka dib uga baxeen magaalada eg magaalada dhexfadhigeeda iyo haynteeda objective marka horeba umaba ahayn boqolooyinka dagaalamayaan u malayn muhiimaddu waxay ahayd objective-ka ama yoolka ama hadafka dagaalkan qoladan Tigreega ay ku socdeen ama TDF-ta ay ku socotay sidii quwadda BB loo baabi'in lahaa bay ahayd magaalooyin in la haysto la maamulo mayn ahayn marka arrinku taas weeye haddii ciidanku dee magaalooyin agteeda ku dagaalamaya iyo hadduu ajaabo korkeeda ku dagaalamayaba waxa weeyaan waa quwaddii b b iyo t d f iyo o l o sardinaysa okay warar cusub ayaa sheegaya in diyaarado cusub oo kuwan drownka ayna cidna wadin oo altitude intay istaagaan ka duqeynaya halkaas ay isticmaalayeen ciidamada cirka ee federaalka Ethiopia isticmaalayeen for the last 3 weeks diyaaradahaasi oo laga keenay uu ka keensaday baa la yidhi Abi Axmed dalka China ma laga yaabaa marka inay damage weyn gaarsiiyeen ciidamada Tigreega oo taasi ay kaliftay inay muxuu ahaa magaalooyinka ka baxaan oo maartay dib loo riyo ma laga yaabaa inay mid tahay waxa horta dib loo xasuustaa taariikhdan in dib loo eego qoladan si maxaanku dhahay loo caabiyo maamulada alsaaba soo mari jiray mar walba waxay adeegsan jireen tiknolojiyo ay markaas wadamada shisheeyihii leeyihiin oo kale Haile Selassie oo kale wuxuu isticmaalay maxaanku dhahay British Royal Air Force buu isticmaalay si uu macnaha qoloyinkan markaas oo ku kacsanaa uu ku weeraray Mingiste waxaynu ognahay sidoo kale wuxuu isticmaalay ruushku isticmaalay wuxuu isticmaalay eightyadii 88-kii 89-kii weliba 87-88-89 iyo 90-kii markaas oo waqtigii ugu dambeeyey ahay Mingiste Haile Mariam wuxuu isticmaalayay macnaha hubkii ugu dambeeyey adduunka weliba mamnuuc ahaa cholesterol bombka
تاجيري حتى إسرائيل بقى تاجيري شو محاكو راح يونايتد ستيت كاي محاكو راح ساحبي حلفو إليه therefore وحويا هوب كان نوع عاسع عصرقها وحمكب الدليل دقال كي نوع عاسع وما وحنوغين منكلي راه أبيو إنو شبكي وهرية وكوب علي مرشلي راه gobolka Tigreega oo markaas uu kagaad kaaday ciidamadii TPN TPLF markaas koodi hore waxyaabo isticmaalayay shacab macnaheedu maleeshiya farabadan ciidanka Ethiopia oo dhan hub cusub soo gatay diyaarada caadi oo France uu ka soo gatay iyo drones kan oo maxan ku dhahay iyaga laftoodu ay isla ku anuunaa long wing kiga marka waxaynu ogeyn in magaalooyinkii iyo wixii looga baxay waxaynu aragnay wajigii runta ah marka ciidamadii xamaaradu ay horboodaysay milishiyada iyo ciidamada kale ee federaalka ah waxay sameeyeen ba marka wajigoodii runta ah soo noqdeen xasuuq sameeyaan kursi sameeyaan dac sameeyaan boos sameeyaan taas ayaa marka iyana waxay kaliftay dadwa la iswediyaa oo awoodii lamayda inta laga diyaarada iyo tanki iyo wax walba lahayn sababta ay u noqotay iyagii oo maxan ku dhahay 19,000 oo 20,000 in sidii maxan ku dhahay xoolahi jidadkii maqala la dhaxmariyo marka I think in arrankani military tactic ay tahay resultigiisa goorma inuu arki doonaa dhawaan baa laga yaabaa khasaaraha dhinacyada soo kala gaari doona intuu noqon doonaa wal taas lafteedu waa khamaar bay u malaynayaa haddii ciddii hadda sii tirahaana intaasuu noqonaya laakiin haddii aanu ka eegno hadafka labada dhinac waxay ahaayeen hadafka qoladan T D F iyo waxaan u malaynaynaa magaalooyin inay qabsadaan oo ay maamulaan oo ay degaan oo ay xerooyinka kala noqdaan oo la kontaroolo dhulkaas iyo inayna wax macnaa ugu fadhiyeen laakiin waxaa u muuqdaa inay tahay awoodda dowladda B B in ay wiiqaan ama baabiyaan ama ay isdiibto that's your code way okay macnaha hawlgalkoodu laakiin iyaguna sida ay qeexayaan waxa weeyaan inay dadkooda nabadgelyadiisa ay secure gareeyaan isla markaana ay siijkan hadda lagu hayo ay ka furaan maybe inuu dhiil u yahay siijkan inay intaa ka baxaan iyagana dhinaca galbeedka looga bixi doono ama dhinaca bari oo kale corridor loo furi doono taasina waxa weeyaan waxaan u malaynayaa haddii ay qoladan T D F markaas ay corridor ka heshadee iyadoo wax walba waa kudkii oo kaba loo talo oo kale waxay rabeen baalkaas ay marka kale soo gelayaan aan ka ahayn taas waxaan u malaynayaa inay military tactic ay tahay taasna waxa weeyaan qolada militariga un baa garan karaysa sidee bay noqon kartaa shaxda iyo khidada la isu dhigay waxaan maleynayaa colonelka in laga cilmi badan yahay lagana tactic badan yahay hal mid un baad arkaysaa uu yaa controlaya waa ay command and control ku ciidamadan xamaarada ee hadda yaacay maxaan ku dhahay mililka lugta iyo madaxa iyo gacanta ku xidhan waa maleeshiyadii hore oo gashay meesha la yidhaaho gobolka Tigray waxyaabihii ciidanka Ethiopia hoosaasiye baabiye markii dambena jabiyebi ka mid ahay dhaqankoodii iyo waxoodii marka laba macnaha laba dagaal waxa weeye saddex macnaha ciidan baa meesha muhiim oo socda ciidankii Eritrea oo afwarka ka madax bare macnaha uu amrayo ciidankii axmaarada oo jarannadii dhargigii iyo waxaasiiya ay amrayaan oo iyagu aana bitoos amar uga qaadanayn ilaa nabiin xataa hadda maarti commander in chief mamabaaba waaduu yahayna de furmahaas iyo meelahaas un bujo laakiin ciidamada axmaarada ee meesha ordaya wax control uu ku leeyahay ma jiro badan ciidamadan kale marka maxaan ku dhahay dowladda xagjirkii faana iyo kulli booliskii axmaarada iyo gruubba isla wada socda marka meeshaasi waxa weeyaan
qaab ciidana uma socdaan, qaab command and control uma socda, unitary command horta meesha uu ka maqan yahay, oo ciidamada Tigreega iyo ciidamada Axmaarada ee dhowrka nooca ma wada socdaan. Axmaarada lafteedu dhowr unit bay kala leedahay, oo kuwan faanada oo jabada, kuwan kale booliiska dhinaca, iyo kuwii maxaan ku dhaha federaalkee la joogayba laftooda. Maxaa ka dhacay Axmaarada faano? Waxa weeyaan ciidankii federaalka iyagaa dhabarka ka wada tooganayay, sababtaa dhinaca Tigreega ugu carariyeen bay markii dambena noqotay. Maxaa ku jira marka maanta? Axmaaradii dhinac bay u miirantay, oo ciidankeedii faano iyo lii booliiskeeda waa kuwan maxaan ku dhahay hadda isku abaabulaya Mareelik daarsi isku abaabulaya abi. Waxa weeyaan laba saddex meelood baa fulinta loogu sheegayaa. Sawirada I think si qaabka looga qaadiyo lafteeda waa qaab obscure ah, oon markaas ayna sheeka ay ku jirin, laakiin dadkani way yaqaanaan meel walba iyo god walba iyo jid walba way yaqaanaan. Meel la identify garan karo, dadku isla garan karayaan, iska dhaafay meel ay nimankani Tigreega ay fahmi karayaan, xataa hadduu sawir iskaga qaado, I guarantee you in maxaan ku dhaha muddo maalmo gudahooda ama wiig gudahooda qoladan oo taagan isku sawiraysa aad arki doonto. Waxaynu soo aragnay in ay meesha la yidhaaho Dabrasiina soo qabsadeen, waxaynu soo aragnay inay Dabri Brand ay joogeen, qoladii oromada ahayd iyo OLD iyo TDFT inay soo gaadheen. Waxayna u badan tahay inay ciidamo fara badan oo OLD iyo TDFT inay macnaha kaymaha iyo duurka xuleen, waxayna u badan tahay ciidamadaasi inay noqon doonaan hadday ugu badato the next month inay noqon doonaan ciidamo qorshe adag la oo marka special targets leh ayay noqon doonaan. Marka kuwaas waxay soo kordhiyaan, waa dhici karaysa dagaalku hadda maanta ma dhammaanaya waa maya. Markaynu soo sheegaynay macnaha falanqaynteenii hore ayaynu qaar u dhignay inuu abi ama meesha ku bixi doono ama baxsan doono, meel uu soo noqdaa oo kale aanu jirin. Dadku waxay moodayaan inuu Britog oo kale ay noqonayso dhulku. Waxa weeyaan dagaalku xataa haddii ay qoladan dowladdu isdhiibto ugu yaraan maxaan ku dhahaa laba saddex bilood, waxa weeyaan askartu meelaha way sii kala yaacyaacaysaa. Nabadgelyadeedii xasilinteeda iyo magaalooyinkaas faraha badan ee waddanka ku yaala gelitaankeedii waxeedii waxay noqonaysaa bilay qaadanaysaa, laba saddex bilood way qaadanaysaa in maxaan ku dhaha waddanka la istaabilsays gareeyo oo macnaha pocket resistant baa meel walba sii jiri doona. Haddii ay markaa xataa completely isdhiibto, therefore waxaynu ka hadlayna waxa weeyaan in gameka meesha ay ku dhammaanayso, in uu abi dagaalkan uu ku guuleysto waxa weeyaan it's unlikely. Hoodana meesha kama muuqato oo nin hoodan oo bitira maaha. Waxa weeyaan wuxuu qaadaana waxa weeyaan obsidka iyo waxay isu rogayaan, qasi iyo walaaq bay isku rogayaan. Meel ay guul badan ka dhalan karto marka la xisaabiyana maaha. Waxa weeyaan haddii looga baxo meesha la yidhaaha Dabrasiina looga baxo, haddii la yidhaaha meesha looga baxo Jifra looga baxo, haddii la yidhaaha ibn Desia looga baxo, waxaa dagaalku soconaya ma istaagaya maya. Guul inteeleg baa u noqon karaysaa, way u noqonaysaa, sababto magaalooyin bay qabsadeen laga haystay oo maarata iyagana dib baa loo riixay qoladan Tigreega. Marka iyaga guul bay u tahay magaalo kasta oo ay qabs dib u qabsadaan, waayo marka way si abaabulayaan ciidamo dheeraada intaykeesaa soconayaan soo ma suuragal ma tahay in magaalooyinka looga baxay ay difaacaanmagaalooyinka dhan ee intaa leeg wixii ay ku difaaci waayeen ma oo cusubi ma jirayso ku difaacayaan.